socodka agiya la fiya qiyas qarqarada bawdihii iyo kubka waan ku qancay wuxuu tagayaa low yacdo ninka waxba kama xaaraasana ma garatay qaabka socodkaagiya la fiya qiyas qarqarada bawdihii iyo kubka waan ku qancay ah iska baladu dhiga ku kicinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacalada ku nool wogrubrooqadi la kiyahala asxaabta qaaliga soo dhawaada marka dunida dacalada ka joogtaan welcome to the host gb drama actor because bila kanuna bolon furtuun aad baan idin jeclay soo dhawaadahe maanta waxaan idin hayaa la jankiilka xasaa waxaan kuuli hees soo qaaday ma garatay heestan qaafiyadeeda qaabu ka qaadaya bismillaahi raxmaan raxiim walaan isla eegno reaction waa liya aniga ninkan waa ninka qura iga yaabsada marka reaction ka bixinayo haddana isla bilaabanna. Waxaa lagu soo galay alaakooraan yaa ama slow motion kolba kaad u taqaana dada blitina slow motion ma garatay kan aniga waa iga yaabsaday inay qalbi qaali baa taaqi ma wacanay burax subaxay si asal quruxay artay qalbi qani baa tahay qiimo wacanay qurax soo baxay siya qiimodare sida uu tembada u qaato marat qalbi qaali baa taaqi ma wacanay burax subaxay si asal quruxay qalbi qani baa tahay qiimo badanay nigani baa tahay qurux wacanay siduu tembada u qaata horta waa anada level waa cajiib ma garatay ninkan mid laa xitaa da'da la saayirtay oo weliga dadka carabta dhaleba garanaya tad ilmahaaga istri kaxee maaragtay isagoo ciyaar ku mashquulsanoo ay u baxsan tahay oo wax ku ciyaaraya maaragtay deedna maskiira sugto ma daawata intuu ciyaarta dhamaysanayo yaa qofka wax dhalaa garanaya ninkan maca da'da la saayirtay intay saa u egtay bay stiwar u ciyaaraya iskay sugaa iska mashquulsanaade midi nabtu qaybti iyo qaayabadane qurashti hablaha iyo qosol dahabey apapa qurashti hablaha iyo quraysh dahabey ereyada xaraf buu cuskanayaa ama qa a noqota ama na ah ya noloshaydii baa tahay nasa wacane astaqfirullah astaqfirullah arwii dambaajine na'da isagu kama ururaba xaraf haduu cuskado ama ba ya qoyskii aad ka dhalataad qabka aad ka keentay qalbi qani baa tahay qiimo wacanay qorax soo baxay qalbi qani baa tahay qiimo wacanay qorax soo baxay allah hayaay hayaay heestaa waa lagu baashaalay dad maqasho watan siyaasal quruxay midi naftu qaybti iyo qaayabadanay qurashti hab midi naftu qaybti iyo qaayabadanay qurashti hablaa iyo qosol dahabay dig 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 aniga meelaha lagaga gadi karaa inanu qosol haddii qosolka ka qurux badan tahay wax kale waa la iska markaad u sheekaysay ku camirto sheekada macal ku cadisibaysa laakiin adi tiraha yaa sheekada ka tabcaamisaaba qoyskii aad ka dhalataad qabka aad ka keentay wuxuu ihi qoyska aad ka dhalataad kake farxadda qaabka aad ka keentay ila qaybsa hayaay mar wuu dhalaalaya wax soo sabaa ka garaas dhiigga ku kacay haddana tembada hoosta laga nuugayaa waa ciyaalkii hore 4-4 anugu waxaan u qirayni kar anada leefala oo reer magaalnimadu ay beedhigtay haye jacayl qabyatira wadnaha barqaada qiira kogol warshahayga noloshana qaali waaba deeqday qorshahayga noloshana qaali waaba deeqday warqaada ma dhibto xaraf ma dhiba ninkan nigu waxaa isagaa samaysa sababta bise abwaan wuxuu leeyahay talow waxaan ciyaarahan laabay xarafkun buu sheegaya ma ka samee wallaahi horta cod waxaa ku jira codka lebka ku jira la isbacaasiiraar codka lebka ku jiro hadduu heesa caadiga macaal qaado anu horan u sheega waa looga yaacayaa garoonada cod lebbaa ku jira
مجرد مدلو هجريا مشا لا كولينا ياتي رضا يدل عدا يمشا ادوك كلي سيجار مدى هلا بحيو و هابو فاسيا مجرد ونك ربيت قال انشادي أبي نيك جعارة كفيلة نقدا نصر وعاني نصر وعاني لا اسمتي بيا ضاري دوماري دوماري وروح بدني بدني قال انجادي أنحشي قيمة بدني قال الدوماري قال انجادي أنحشي قيمة بدني وحنو ملي هستن ويدن دبس حافظ يركع سنيد وانا مالي هستين ويدن دبس مركا اقرأت مركا علمي لقول هذي هدى هذي كالون تاين كوي اقني ويدن دبس اما بها لنقل ريا دمي يال مركا دبقع اواي تبت الشارو خام بسالي سوكال بحي قيمة بدني لكن محمد ديسا هاي سنة اسكت ورونيو ولا يقلد بابا استا وين يرزعوت كاقيا لا فيها قياس ورغر هذا بوديه يكوب كوان كو قنعي qarqarada bawdihii hubka waa ku qaraa wuxu tagayaa law yaqdo ninka waxba kama xaraasana ma garatay qaabka socodkaaga yaa laafiha qiyaas qarqarada bawdihii hubka waa ku qaraa ah iska balad u dhiga ku kicinaya ma arag iska balad waxas law yaqdo waa looga sheekayaa una muligood ma arag ka dhalka asuubde ciyaal goorowate haye absameyska agiye dhaxda waan ku qanay san qaror ka dheeriy sodku waan ku qanay qabsameyska agiye dhaxda qoron ku qanay san qarorka agiye qabsameyska war hayaay aya bidalabaad waxaan dilayaa idii halka igu sugidi weynu ku xiiqnay moogtis buu ina fahmay marka maanta awla kala gala iyo jacayl iyo dadan bis soo qaad magaratayn marka balan eegno غير شاد الجحيل كان ما عواكو قنعي عبن يرسعت كاقيا لا فيها قياس ورغر ذبو ديه يكوب كوانكو قنعي وانت هاسو يكذي يا قابسات كاقيا لا فيها قياس قرغر ذبو ديه يكوب كوانكو قنعي بو ديه هو قرنسا قرغر ذبو ليه هو قرنسا بو ديها يا قرغر ذا حو الكاس ايفو كوغاتي ويسي شاد الجحيل كان ما عواكو قنعي أبا قرر شاد الجحيل كان ما عواكو قنعي ما دام دي قرات ساسا الاسكلي أبي دومي رادل چاني نصوتا هي چاگرو هاي گوچي هودا هي اي آني غار قارن ما يعشق آني قار غد كمي دا قلبي غي غادي غا قطورا حياي aniguna qarin maya ashaqani qalay qayb kamida qalbigayga aadiga ku qoran falay samina afkana dhinaca se loo jeediyay inay dalan ka tahay kala garan maye taayib ee ku dambabini adigu qayb buu tuurtaa haye qarada hadure dara qalbi waan tagayna war odayga macal dalxiiska oo ka diyaar wuxuu qarada adduunkana qali waan tagayna se loo leeyahay waa laga gadaya agarada dunkuna way tagna dadku tara soo kac qarada inta tagna dunki wana taxu tigmin ku dhas la maagad mar qarada dunkana
قال لي واتقينا انا مره ورا ما قاسي برصه فرصه درك لو سمحت فعاد الكلام رصو قال لي استك شاركنا كوما صباحي ودورك عيال ردمي هي يا رقارن ما يعشر غاني قال حكم ميد قلبي جاي قاضي قاكو قورا والله اللي بدا يرينو ويقضي قيب كميد قيب كميد قرن وحولني انت قيب كميد قلبي جاي قاضي قاكو قورا بك سوقات ما قرت مركه ورينو شيقنا هي قرابا حدور دارا قلبي وانت جاينا ورودي جو روماتيك روماتيك دافي افري افر روماتيك نمضى يبيلك تيوي marka garada dunkana qali wan tageyna oo haye haye bari dumarey dumarey ruh badalay badalay qalan jadi an hushayey bima badalay walla itaasira wa anada level qalan jadi an hushayey qima badalay قيمة بضني ونقعد تهدي له على واحد وقعد على واحد نفله لكن ذاك غار حق أنا وحكم هيان حق أنا هلا عودن به هيا أنحشي قيمة بضني بضني إيه مري دمري ايه بضني ايه قلن تادي قلن تادي انحشي قيمة بضني بضني اياي قلن تادي قلن تادي انحشي قيمة بضني قيمة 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 ورها اياي هاي ورها دي قوة يقرى يستغل يا تروا وارد قسرية ترى عدل قسرية حتى مركز ركش كبح هيجي هيجي akas leel ka san digal din ne ka din sadka ciyaarta fair ball lagu xira mina jacayl ka hadlay wuu ku soo kacay waxna ka dibaad moogta wuu ku soo kacay oo dog dogto nambarka dakhrka bari hore ku dhacay soo kuma soo kaco alla nambarkii bari bay ku soo kacay marka waa blood inuu dagaalamo ma jacayl du qaaday kowdow soo in meelir ka dara xayisinta postcardka ya ama kaartada hada raax martayna kaartada hada riruqoytayna postcardka bar sabta qaliga maanta waxa hadiiso kalki reaction ka ilka ase barnaamijka share garay like ta sara inta barnaamijka lamida ku kulbi doono wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.